iyadoo maalinnimadii shalay ahayd magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ay lamaha ammaanka ku xireen afar xubnood ka tirsan madasha samata bixinta ayaa waxaa xarigaasi ka hadlay guddoomiyaha madashaasi wuxuuna ku tilmaamay mid ka soo horjeeda xadiga Puntland Abshir Cali Halow guddoomiyaha madasha samata bixinta Puntland ayaa cadeeyay ilaa iyo haatan aysan ka warhayn xaaladda ay ku sugan yihiin afartan xubnood oo uu sheegay in shaqdii dhexe xalay lagala baxay saldhiggii ay ku xirnaayeen dambi ay galeen oo aanu garanaynaa ma jiro waxaanu maqalay waa la xiray haddii la xiray oo lagu xiray saldhigga dhexe ee Garoowe xalay 7 saac iyo bar markay ahayd baa waxaa la ii soo sheegay nimankii xirnaa in la garaacayo oo baabuur shabaqla ah la rabo in la saaro iyagiina ay yidhaahdeen annagu shabaqlaha meesha haddii aanu dambi leenahayna waxaanu joognaa caasimadii haddaanan dambi lahaynna waxaanu joognaa caasimadii meel kale iyo degmooyin kale iyo tuulooyin nimanka aadaya ma nihin intaa markay ka soo baxday waa la dilay waxaa ka mid a nimanka la dilay oo sidaa ba-aan loo garaacay kaaliyaha guddoomiyaha madasha sabatan bixinta Puntland Dictor Dhega Weyne Daahir Ciiro oo ahaa xildhibaan hore labadooda sida la ii sheegayo waxaa la yidhi aad baa nimankaa wax loo gaarsiiyey waxaana lagu saaray gaariga qaadis ilaa haddeer oo aynu joogno meel loo dhigay haba u yaraatee ma naqaanaan waxaa halkaa ka muuqda inayan Puntland inayan u bislayn dimuqraadiyadda haddeerna waxaan maqlayay waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka iyo doorashooyin baa la rabaa in la gado halkaasayna maraysaayo haddii laleeyahay maxaaba doorasho la galaaba haddii laleeyahay lamaba hadli karo waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka caddeeyo madasha sabata bixinta Puntland ma aha mid wax burburisa ma mid ammaan darra ka shaqaysa ma waxay ka shaqaysaa ammaanka haddeeraan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaynaa in la adkeeyo ammaanka inaan ammaanka wax loo dhiminin in laga shaqeeyo ammaankeenna nin shalay yimi ma berriba waa tegayaa haddii alla idmo nabadoon maxamed daahir garaase marya cadde oo isna la hadlay warfidyeenka ayaa xariga afartan xubnood ku tilmaamay in xukuumadda Puntland aysan marna doonin in loo sheego dhaliilaha ay leeyihiin dhibaatada jirta waxa weeye oo nimankaasi u xiran yihiin waxa aanu samaynayno oo khaladka ah oo ciidda ka batay oo ama Puntland ama Soomaaliya maxaad u aragtay qofku hadduu inta isqaawiyo hortaala soo maro indhahaagu waa qabanayaan dadku dambi bay galeen ciidda ka batay oo aan la soo koobi karin baa la galay maamulka Puntland madaxdiisa oo madaxweynuhu ugu horeeyo maxaad ii aragteen maxaadse uga hadasheen dhibaatada loo xidxirayo nimanka ama dad kaleeto loogu hanjabayaa waa middaas Abdalla Goore telefishinka caalamiga Star magaalada Garoowe